وحالكن ugu mahadnaqayaa in uu nagala soo qayb galo koobka horyaalka horyaalada kooxaha dalka oo waqtigan waqtigeedina uu noola furay magaalada madaxda gobolka saaxil ee berbera aad iyo aadna aan ugu mahadnaqayno isla markaana maal geliyay ciyaaraha noocan ah ee dalka ka dhaca dhammaantood si joogta ah iyadoo aanay marnaba wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha barjetka ugu jirin inay qabtaan ciyaaraha noocan oo kale ah ee kooxo badan oo gobollada ka yimi ay isugu imanayaan. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa wasiirada fadhiya, dhalinyarada fadhida, dadweynaha ka soo qayb galay, cid kasta oo ka soo qayb gashay halkan, mudane madaxweyne, annagoo kugu mahadnaqayna taageerada joogtada ah ee aad naga siiso maalgelinta ciyaaraha dalka oo aanu sanadka oo dhan bishan oo December ah ilaa January aanu wadnay ciyaaraha dalka oo dhanna ka wadnay billa aanay istaagin ee intaa ay socdeen, taasoo dhammaanteed aan ugu mahadnaqayno kooxaha dalka iyo adiga maalgelinteeda loo suurageliyey.